golaha wakiilada Itoobiya oo kulan degdeg ah isugu yimi ayaa waxay ansixiyeen bayaanka aasaaska guddiga wada tashiga ee heer qaran ee uu dhawaan soo gudbiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan wada tashi oo ay isugu yimaan doonaan qoomiyadaha dega dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay inuu kulankaasi noqon doono mid xal waara loogu helo dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya. Dhawaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iclaamiyay inay muhiim tahay in shacabka wada dega Itoobiya isugu yimaadaan kulan ballaaran oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya, waxaana tani ku soo hagaagaysaa xilli muddo sannad ka badan uu socday dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, kaasoo markii dambe keenay in TPLF oo dhul ballaaran ka haysatay gobollada Amxaarada iyo Canfarta dib looga saaro dhulkaasi laguna celiyo deegaankooda Tigray. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.